waxaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarku maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka qabsomay kulankii Khamiisla ahaa ee golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu shirgadoominayay kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ahna wasiirka beeraha iyo waraabka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Maxamed Xasan Fiqi. Waxaana maanta kulanka Khamiisla ahaa ee golaha wasiirada lagu ansixiyay laba hindise sharciyeed oo ay soo gudbiyeen laba wasaaradood oo kala ah wasaaradda dib u dejinta arrimaha jaaliyadaha Koonfur Galbeed iyo wasaaradda amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana ay kala ahaayeen dhisidda maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay soo gudbisay wasaaradda amniga Koonfur Galbeed iyo sidoo kale sharciga xalka waara oo ay soo gudbisay wasaaradda dib u dejinta arrimaha jaaliyadaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markii uu kulanka soo cilaaday kadib, waxaa saxaafadda ugu warbixiyey ajendihii maanta ay ka wada hadleen golaha wasiirada afhayeenka madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Nuurdiin Abuukar Gacme. Uu yeeshay golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya uu shir guddoominayay kursimaha madaxweynaha ahna wasiirka beeraha Mudane Maxamed Xasan Fiqi sharci hindise sharciyeed oo wasiir dowlaha dib u dejinta iyo jaaliidaha Dr. Yusuf Fayow ay isbuucii hore Khamiistii hore ay soo hordhigtay golaha wasiirada iyo kusimaha ayaa maanta loo ansixiyey hindis sharciyeedkaas oo ahaa sharciga howlgelinta xaalka waara saxaalada waara ayay ahayd. Labadaas sharci ayay soo saartay, waa loo ansixiyey. Sidoo kale waxaa hindise sharciyeed ku saabsan maxkamadda ama dhisidda maxkamadda qalabka sida ee ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya soo hordhigay wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay. Dood dheer kadib, golaha wasiirada uu shir guddoominayay kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka beeraha iyo waraabka Mudane Maxamed Xasan Fiqi waxay golaha wasiirada cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen sharcigii ahaa sharcigii lagu dhisayay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xasan Cali Daawud, Xasan Sheelare, Star TV, Baydhabo.